wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Hinda Jaamac Xirsigani oo maanta soo gaadhay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa darbajifta magaalada Ceergaabo waxa ay ugu deeqday timo xiris iyo dharka dhaxanta laga xidho iyo adeeg caafimaad waxaana munaasabadani darbajifta deeqda lagu guddoonsiinayay goobjoog ahaa barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ugu horeynba waxa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag Faadimo Xaaji Xasan waxaan halkan ku soo dhaweynay wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo u timi inay booqato lana wadaagto duruufaha ay ku jiraan caruurta darbijiifka ah iyadoo ugu soo tala gashay maanta in la siiyo dharkii dhaxanta isla markaana maanta la qadaysiiyo timahana laga jaro inta bugtana la daaweeyo halkan inoo joogaa neersankii iyo dhaqaatiirtii marka waan soo dhaweynaynaa Hinda waxaan leenahay ilaahay ajarka ha kuugu daro xasanaadka waxa isaguna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro hagaagtay inay caruurta dhaxanta jiifta huna oo keento maanta farxadana maanta ay qadaysiiso aad baan ugu mahadinaynaa hawl loo baahnaa bay ahayd waxaan soo sheegaynaa sida gobolada kale inaanay lahayn hoy iyo boarding yar oo lagu xareeyo caruurtayadu marka waxaan codsanaynaa tallaabada xigtana inay balagu soo talo gasho inay hoyna u samayso meel ay waxna ku bartaan seexdaana waan kuugu mahadnaqaynaa caruurtan runtii kuwa gobolada kale waa ka akhlaaq wanaagsan yihiin intooda badan waxay isku dayaan darbiga iska seexdaan inay shaqo tagaan xaba kuma habsaamaane baalas yar iyo gaari masaxud iyo waa Hinda Jaamac Xirsigani wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland oo ugu dambeyntii munaasabadani ka hadashay ayaa hadaladeedii waxa kamid ahaa saaka waxaan idinku imi inaan idinla wadaago dareenkiina oo aan baahiyaadkiina iyo duruufihiina aan dirso oo dhageysto sidoo kale inay maadaama ay xilli dhaxameedkii tahay finaanada dhaxameed inaan idin qaybiyo saas baa socodkayga iyo ujeedadaydu ahayd in wixiina dhaawacan loo sameeyo daaweyn in kuwiina timuhu ku baxeen laga gooyo oo loo sameeyo maxaan sheegayay ra'iis la loo keeno timo jaris loo sameeyo intaas baa socodkayga iyo ujeedadaydu ahayd waxa iyaguna deeqda wasiirka ka mahad celiyay darbajifta magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaan ka caawinaa horta dhaxamihii waa noo keentay hubkii dhaxama laakiinse hoy baan haysan oo waxbarashada ma haysano laakiinse waan ku rajaynaynaa waxbarashada si kastaba waa markii ugu horeysay wasiir ka socda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qara sharaf la qaato darbajifta magaalada Ceergaabo Cadnaan Cabdirashiid Cali telefishinka caalamiga ee Soomaaliland TV wararka gobolka Sanaag Ceergaabo